waxaa jira buug la yidhaahdo The 7 Habits of the Most Successful People. Toddoba astaamood oo ay leeyihiin nolosha adduunkan dadka guusha ka gaaray. Kow, astaanta koowaad maxay tahay haddaba? Waxa weeye, we have to be proactive, not active. We have to be proactive. Waxa la yidhi tukow, waxa la yidhi xun shay goormaad wax dareentaa. Waxay tahay markuu dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo. Waxa la yidhi tukowaadna goormaad wax dareentaa. Wixii markay laba nin is eegaan. Dareenka tukaha inaynu yeelan horta waa iga dartaana. Oo dhibaatadu, wixii dhibaatadu intay soo dhowday soo dhabacaan ay soo dhowdaan. Lama dhagaysanayo waa inaad dhab u dareentaa. Ha ka dhuumanina waa inaad si ogaataa dhibaatadu. Inta ayna kugu dhicin ay soo fooleeday waa inaad ogaataa. Waa ta koowaad. Waa ta labaad. Begin with the end of mind. Shaqada aad qabanaysaay barbilowgeeda ilaa bardhammaadkeedu halka uu yahay waa inaad aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii aad yeelataa. Haddii kale wuxuu yidhi marka aanad hamoon timacadda, wuxuu yidhi marka aanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Xaggee loo socdaa? Garan maayo. Mid un baa soo dhaqaaqa yidhi howlkan iska kaalaya un baa la yidhi. Ummadda haddaynan wax ku kordhinaynin oo hadafka la ysugu yimi aynaan ka midaysnayn way adag tahay sida guul loo gaaro. Marka yoolka aad ku socoto waa inaad yeelataa. Saddex, we have to put first thing first. Maxay tidhaahdaa dhacama geel siday u kala horreeyaan baa loo kala guraa, soo ma? Xaajadu waa inaad taladu siday u kala horeyso ee shaqada loo kala horqabanayo iyo go'aanka aad qaadanayso aad u gogol xaari taqaana. Xoolaha qura looma sahamiyo, hadalka xitaa waa loo sahamiyaa. Wuxuu dhihi timacadda markaan sahamiyaa baan halkii sayr la mariya. Aan idinka yara qosliya waxa nin bay naagtiisii hinaasta say tiri waryaha haddaan dhinta maad guursan. Hadduu haa yidhaa ka baa ku dhici aanba gergere ilan dhimashadaydun baad sugaysay baa ilan meesha taale. Xariif buu ahaayo wuxuu yidhi xaaji haddaad dhimato waan waalan. Say tiri haddaad waalata maad guursan. Suu yidhi nin waalan wax kasta ka filo. Means waxaan ka wadaa go'aanka aynu qaadinayno anoo guddoomiye iyo anoo sheekha iyo anoo suldaanaa yeelay uunma ahee. Waa inaad go'aankaaga sababayn kartaa reasonable. Sababta aad u leedahay go'aanka aad u qaadanayso waa inaad sababayn kartaa. Ta kale, we have to think win-win. Wax anna iidana, ummaddana u dana, deegaankana u dana waa inaan ka shaqeeya horta. Danta guud, wuxuu yidhi danta guud dubaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay waar ka daaya weli maanan maqal dumiya mooyaane. Soomaaliya waxay geesi u taqaanaa ninka dilka iyo dhaca iyo dhiigga ummadda caadaystay. Waa xaaraan, waa xaaraan. Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Walaalkay un dilay waa i walaal la'aana guulma. We have to believe that. Taa waa inaynu aaminaa. If iyo aakhiro dhiig ibna aadan midna lagu liibaani maayo. We have to think. Laakiin danteenna inaynu ka shaqaynaayo waa hawl inaga inoo taala. Ta kale, synergizer waxay tiraa soomaalidu farquri fool ma maydho. Teamwork waxay tiraa rag iyo hangoolba waa la ururiya mar un baa loo baahdaa. Ibna aadanka ilaahay baa karaamiyey ka rabnaa. Ibna aadan baa cid walba ku jirta, cid walba ilaahay baa qadaray, cid walba ilaahay baa sharfay, cidna cid sharafteeda ibna aadannimo ugama daba fadhido. Kanaa laandheera, kanaa laangaaba, kanaa kana kana. War ummadda yaan la tafaariikhayne. Jilibkan ma nihin, suxulkan aynu nahay, quraantan aynu nahay, ilaah waa na tafaariikhayne. Jimlad ahaan ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaataa. Ibna aadantinimo waa inay inoo taagnaanaa innaga go'aankeenu meel sare oo meeqaam sare ah. Basasha marka la diiro la diiro la diiro aakhirka waxaa loo tagaa qaybaan la cunin. Soo ma? Ummaddan haddaad dhisho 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 waxaad u tegi cidaan ku anficin. I'm telling you the truth. Marka hadduu duub waa inaynu ummaddeenna ku qasbanaa. Ta kale, we have to be a listener. Qof wax dhagaysta oo wax hubsada oo aan go'aanka iyo talada la degdegin waa inaad noqotaa. Waxay tidhaa xumaa gabaygii, tala waxay hagaagtaa markii la hoojiyaa wig. Marka dad la iska dilo soomaalidu waxay tidhaa waagu hay noo baryo bil aan 15 cishaa la qabsada. Laba sababood labadaba way tahay.
qolada wax dishay waa inay magti u soo diyaar garowdo bixinteeda qolada wax laga dagayna waa inay yara qabowdo degto marka arintu meel sax ay ku saxmaysa laakiin hadda tiraa qabuurta dusheeda imaan magta geyn adna waa lagugu dari adna waa lagugu dari so we have to be what and knowledgeable what we are doing waxa aynu qabanayno waa inaynu aqoonteedii iyo xirbadeedii nahayna ta kale khalad uu dhici wax kastaana uu dhici wax walbana way nala soo kulmi waa inaynu duuduub ku liqnaa daxalka laabteena xumaanta iyo waxa inagu jira waa inaynu ummadda iska cafinaa oo aynaan cuqdad isu haynin oo aynu ilaahay baa qadaray kaga gudubnaa dhibaatooyinka iyo maragta hadba jaranjarooyinka inala soo dirta ta kale waxa iga dardaarana inaynu iska jirno gaaladu waxa ay yidhaahdaan self defeating beliefs inuu qofku isagu iska guulaysto anigu qof dadkaa ila yaabi haddaan taa yeelo qof nasiib le ma ihi wallaahi mar baan isku dayay oo taan kala kulmay hanuunba baabacadaatima kaday fear change inaad isbeddelka laftiisa ka baqdo dadka waan ka hooseeyaa cidna cid kama hoosayso ibni aadamtinimo cid waliba way simantahay marka waxa weeye wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno had raawiye aadna buri sarayntiisa sadka waad wanaagtahay marka waxa iga dardaarana kow waxa aan doonayaa inaan idhaahdo adeerow kayrkeen dayu xuu fuulay innagu geed fuul xiitaa iskuma inaandiin haddaynu soomaalina wuxuu yidhi quruumaadka laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow qalbigaa laga wadaalma horumarku waxa uu ka yimaadaa biqalbi saliim qalbiga wanaagsan haddii uuna qalbi wanaagsani inagu jirin if iyo aakhiro midna kuwe ku liibaani mayno ee taa ku talagala cidayna cid farta ha ku fiiqin ee adigu gudahaaga dib isugu noqo heblaayo aanbe hebelow dhib baad qabtaa markaan le'een farta cid ku fiiqayo saddex farood anigay dhankayga usoo jeeda in badan inaan anigu dhankayga ishubsado ayay fartayda iyo tilmaantayduba sheegaysa marka waxa iga dardaarana wuxuu yidhi cirka cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay adceed iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaya carfu wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba horumarku wuxuu ka yimaadaa gudahaagoo wanaagsanaada ee meel kale kama yimaado ree hebel baa naga haysta jilibkana la kari laayahay ree sogsog iyaga hebelkoodada qurac iyo galool meel laga maraay ma jirto waktigeenna yaynaan ku limin cayda suuqyada cimrigeenna haddaynu ku dhammaysanno cid wax ka sheegiduun guul gaadhi mayno marka walaalayaal waxaan ku soo koobayaa hadalkaygii dhammaanteen ilaahay qalbiga haynoo nuuriyo ilaahay midnimada haynoo xoojiyo ilaahay walaaltinimada haynoo xoojiyo dhammaanteen qayb walba ay nagaga aadan inaynu cid walba qayb baa kaga aadan inay qaybteeda ka soo baxda waa iga dardaaran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu